majeeshiin inaad daawateen filimanta Bollywood. Waxa ka mid ah filimanta Bollywood soo saaray sida Tusaale, Lugoye Junior, Hasid, Jini Akret iyo Dadaal. Waxa kale ku jira meesha filiman aad u kala duwan. Barnaamijkeena anti ungudo galna mayrada Mr. Busbas oo ator aan oo Soomaaliyeed ahay wana aya oo filmaan farbadan dhalinyaro Soomaaliyeed oo leeshaan jiray filmaan in filmaantina haddana dib in kanagada in ayaga filmaan farbadan oo sasaaro bilaaban waa mid aad iyo aad muhiim ah inta lan baahin iyo taas mayrada halo yar yar in ta taabado filmaanta dhalinyarta Soomaaliyeed hadii ayaga ayan gabdh iyo ragba filmaanta ayaga kaalin xoog leh in ka qaadan jiraan dhammaan bulshooyinka meel walba oo deesidaytan si salaami oo mar kale barnaamijka ka barnaad jirteen Bollywood ama SBTV ama Native Somali TV dadweynaha maanta ma rabeen asin la wadaago barnaamij ka xisaabsan dhanka filmaanteena oo afka maymayga mar walba ninka barnaad jirteen since jeedi jiray anoo waa Muxtar America een barnaamijkaneeto waa barnaamij ADAD dhalinyaro farbadan oo jecel yahay in ay horumarka adduunyada la jaanqaadaan jecel yahay in ayaga horumarka weyn oo ka talaabsan baahinyan oo anfaatooyin hadii dumar ah tii hadii in dhalinyaro baatba waa barnaamijka anfaadoon waayo sidii la socotaan bariyahan nin walba may ka aragaysay baraha social media sida TikTok ama ba Instagram ama ba Snapchat iyo Facebook WhatsApp after share oo aan ka maqanay email asayto oo dhalinyarta Soomaaliyeed 88 in xisayo yaan in ayaga mar un communications u bii ama ba iska xariiran ama ba bulshada aan ka nagadan mayrada halo yar yar in ta taabado filimanta dhalinyarta Soomaaliyeed hadii ayaga ayan gabdh iyo ragba filmaanta ayaga kaalin xoog leh in ka qaadan jiraan horta markii ku horeeyta dhalinyarta farabadan oo ana mar walba uun la shaqeeyay ama Bollywood la shaqeeyay aadan ka maxsinayaan aan halka kala meelan ADAD ku xusorow ninka dhahayn Mr. Busbas oo asagana kaalin xoog leh in kala qayb qaaday filmkayna aan ka dambeeyay anaga sheenayni kaasoo la magacbay damac ma handi filankaasay too wadankaasay Kenya la kasa dhigay qasatan xariyashis qaxootiga oo asagana na oo mid aad iyo aad xasaasi ah iyo dad kale oo farbadan oo meel asay roon in kala qayb qaadan oo kaalin xoog leh ayagana aan ka jeesidan aan barnaamijkeena anti ungudo galna mayrada Mr. Busbas oo ator aan oo Soomaaliyeed ahay wana aya oo filmaan farbadan dhalinyaro Soomaaliyeed oo leeshaan jiray filmaan in filmaantina haddana dib in kanagada in ayaga filmaan farbadan oo sasaaro bilaaban waa mid aad iyo aad muhiim ah inta lan baahin iyo taas in waa horumar la ka talaabsaday way oo hore loo socday iyo dhahaan dadkeena Soomaaliyeed aan farkay eeda san dhawaay hadii ka muqtaar America ay ama ba producer-yaasha ama director-yaasha Soomaaliyeed dad ama qayb ka mid ah maadaama aan ayay ama ba dhanka Bollywood kaan ayay aan waa aran eediyad run ahaan san dhawaayna way in asiga qofkani toosi gacmo furno kale laab ku soo dhawaay waadana in filmaanti hore filmaanka si faylinyan waliba in asiga shano wa aran ADAD muhiim ah tuu marka hadan higanka gudoo dadweyno ee mayway anaga dadkeena Soomaaliyeed hadii ana jilac ijireerba walba noqaldan sidii anaga caalamka aan la jaanqaadno walba noqaldan ana baata aska bilaaw en sidii ka aragtayba muqaalad magac Soomaaliyeed la ka saaro hadii fiirido iyo muqaalada kale filimaanta kale oo ajnabiga kale ayada shar duwina hadaba waxyaabaha marka sheenoy isin isweydiidana waxyaabaha sababoy isin isweydiidana
qaraaw idinka oo reer Soomaaliyeed atan oo jecelan in idinka horumar dirtan waxyaabaha filimaantan kale oo dadkan kale iyo filimaantiina oo iska maandhaafsina isweydiidanaa anaga hadda filimaanta may jecelna in dadka hindida oo kale koobino amerikaan iska dhaaf nigerian ama ina koobino nigerian iska dhaafte kenya ama aan dhahe tanzania iyo weli hata ma diroyno anaga hadii filan la suubiyo sabab may sababoye dadka magac soomaaliyeed sheegadayan horumarka ayaa aad in jecelyaa magac ayaa aad in jecelyaa maamuuska ayaa aad in jecelyaa balse haddana qaabkii lan shaqaysadow kubir jar may sababoye horta filinka la suubiyo nin uur aadasa kala bahay ma jirta waxaan waa wal la baradaw iyo wal oo may weeye ilaahay bago kinsiyowba oo yacni may dhahayna sidii aptitude ahaanba ilaahay kinsiyow ma nasiib ba an waldaasba dad may jira firfircoon eh oo iskoolna anbana wal kastana ilaahay ba unfudaay yacni qof furfuran ya jar haddaba dhalinyarteena soomaaliyeed haddii dumar een iyo haddii ragga ayaga eenba dal iyo dibid haddii ku sugan yahay may aad iyo aad in jecelyana in barahaas bulshada caanka naqdan ayagoo siyaabo kala duwan in adeegsado waaya in ayaga caanka naqdan barahaasayto bulshada balse aniga ahaantay mukhtaar ahaan may dhaalahay hab professional ah iyo baraha bulshada caanlanka naqdee maahin ma aha qaab oo may dhahayeen oo macquul ahayn in caanlanka naqdo waayo wejigaaga horey wejigaaga dambe iyo ambaasley dhahayaan mamaahadaasay dadka ummada soomaaliyeeda la kahaye haddii aad ol suubiyaas waa in adiga fiirida mustaqbalka beri filimaanta aniga markii la jilow dadkayna soomaaliyeed qof walba may jecel yahay kaalanta inka faylanta in asiga la geliyo dad may jira jecel in laadar nagada dad may jira in nagadan ator nagadan iyo dad may jira yacni kaalin fayle in ayaga mar walba filanka ka sadex muuqdan jecelyan ayaa jira marka sida haddii aad meela basbaaska gadgadooyt iyo haddii nyaani ka gadgadooyt iyo haddii ukunka gadgadooyt iyo haddii waxyaabaha nooca oo kale haddii qofku kusa tooso may ka dhehaan ma jilaw filanka maraw taas may nagadaase waa midi kuway ama caqabada inku horeyd kuway anagana haysatway midi kale lamay ma jecelyan ninka filinka waxyaabaha isaga ka jilow iyo haddii filinka usla tumo iyo haddii usla dacaydow iyo haddii us filinka la kacaayo dhatiyo in qaal macnaha kaalin noocaas oo kalena qofkiina kusa toosto haddana ma jecelya michael omeli yaale marka filimaantana marka anaga jilaananana qisada noo yarta filimaantayna qisa ma laha qisa oo may lambaanya soo jiidasho let ama sida hadda qaybta oo may ahay qofka filinka markii aada daysadoyto xeer ma jirto filimaantan kale ajnabiga marka isin daysatan oo yacni filinka buwal aada ka dhex jirto ama ismaleyaas may dhahaayeen adabba an maleyaas badi filinka ninka oyo keliyaada hata la oyas macnaha filinka dareena ka maqanya dhadhina ka maqanya dhadhan maleh filimaan soomaaliyeed oo dhadhan leyan ma aragaas badi waxyaabo badana sababoy directorka producerka iyo jilaaga oo markan isfahmooynaba iyo cameramanka waxyaabo badan ayaa khaldanya markii siin dhahooy waxyaabahaasa ka mid ayaa waxyaabahan yaryariskan kelbiyadan yaryarkan lasoo duwo ninka oo shactarada la saaro oo lakuqosalo waxaas qofka daysidooyina qosolo la rabo maahin qofka filinka dhataska dhex jira ina qosolo maaha waa waxyaabaha aniga noo qaldanya oo horumarka aniga weydiiyooyin haddana shaqaysada waysanya ka mid ayaa run ahaantii bollywood taariikhdaasa marti haddii ka warhaytan ninkii oo akhriisaday taariikhdii ayaa ogsanya hollywoodkan lasiin sheego ee caanka ee amerikaanka taariikhdaasa mari taariikhdiian ayla ogsanya ninkii akhriisaday
نين ولبا مركان كدوه يور عالس مكلس باو أرما وا أرما جرام مركان ما يلام باين أنا ما يدخل هاي وما ده سول ماليه إن أيه دب إنك نقدر ما يهدي أيه جاليان ما جاء ما موس بينا شقي سلام دلني يرت سبيشل دلني يرت فلمانتم على أروايتن لجيلوي قرش لجيلوي قرش معها والبلاش بلاش تان وكامير ميلو إسكال دكاسو هذا اللي ورا ماس نوغسو كده بنا شعتر هذا اللي سعر داس النوم ما لهم باين تاس فيلن سو بيون عيار ما ده جو فرق بدن ما أري يعني كامنتيال فرق بدن كدي بداين أو كحذلاين فيلن كا هذا اللي سعره وهي كوني ولي كفيلني بلوي فيدباك لكن هذانا أيهو هالنسو أضاين فرنك نترشبا بكلك مرويسو بيوشا داد كاين ماي كالوك قال الدنيا داو ديال ماركي هذا فلنسو بياسا ما با أديق أواولاه أتا قفك فلنك انحل سارينيا داد لسججي دوا يودان با كوي وريا وف أرقتي ده هورمرشان معنا لكو تطوغو كوي كوي فلنك دي كوي تي دمار هدي أيام رك هدي أيام لما ذي ميلبا مع الدنيار تيو إزجيجيت نكي فلن سوبي يا رانتا سي فهمو كرادي رون أهانتي أنا تاسا قوة لكن هدن إيدو ميلي يال دات كان عرغويتو ودات آتي آت حرمار إنجاليان ماي تاسك تو سياسي سدي أيه إند دان جيو يان يكو أغادا سدتك كلا عالم كو حرطيو حرماري مركا ولا ريال فلن سوبي يو عيار معها حدي أمت الصوماليات انتي يو اسبير سدان أوه قراشات كلن anyway بكو بهوية حفل دوين فربضان بالعك بهيو ينا ميل والبولن سفروية يا انت سو شي بالعك بهيو لكن حدي فيلن لما القليو أو سي نظام ماموسن أو ما شاء الله إلن صوبيو كدبنا فيلمانتنا ماركتك لسي قليو أنا ما يهوبي فيلمانتا دتك كلا أو عالم كإن أنا قلت ترتمان أما لبربر تمان دري شو فيلمانتا نفتر شو ميل كترتمو أنا جرا حتى ما يأركني إن سيدنا لسؤالتن بهوليوود نيقا أو يعني أنت سو جنسيوت إن لو قديو لفيلمك كده كويا وانا فيلم فير واتس قادم كوب كي كسرعي فيلمانتا دتك لك بيئيا ويا لك قادم معنى شيء لما يهلو قد أنا مفهموه فلنكا مؤنصادة فلنكا ما يوي هبكي لنجلي إي هبكي لندويو يددكي جلن أو شاقديو كسويا مريئت ورا فلنكا هدي هذا مانتا هل كان ما يتحايا أن قلن قلن كسيين دي بس كلي هدي هذا وانك كجرت ميلا فضوة سيدين قاتا شاقدين أن قدلتو هدي هل كسميلا كجرت ما فلنا جلويتا ممون صدويتا فلنا جلويتا أردنا بششية هويتة فلنا جلويتة أردنا بمايوي مقصر كرتة فلنا جلويتة أتك بكوهيري ميبا فلنا جلويتة أردنا بقصلاسة حليقي مركب درف لكرتة ديني ديويت أردنا وحيا واسيتو دن شرفتايا ولان دمي هواي فلن كان هذا سوى بيويتة مستقبل كدن با هي ولو فلن جلاي سالم جلاي يلك ده مركب وحيا واسيتو يانو قال الدنيا مدكالة وميلان أنا كدرو روية مئتة ومدين الصومالية إبدالي يرتين وعياوها كالك قلدين يكالان يميك من إيه حدي متلان فلنك أو أذن مارك جلويت ميب على قيب تي أذك جلاسة بك جلة أو أذن ميدا هايان أن فلنك سي مغع أو كستو فاني أي لكين كويروي أما مغع أو شعتر لي عمل لكين كويروي أما قصل بدن أما سو جيدش لينا لكين كويروينا يو أرغاننا كو دي جيايا نان استباب لك دي كيبا فور إيفا هادوا داتك فيلمان تكال جروي عالم كسيدة هوليوود توليوود نوليوود بوليوود أطور ولبا فيلنك كجلو مغا غوني لنك ويرويا معنى شي ما مغا شي رسمي فيلنكا سوسك جلوي ما تاسنا وامت او انيغا اسك بسنو ام باهان وي اسن ايدنك اوغاتا ما باراتا وايو ان وهم نينكي كدح جيريا فهنسين هورت نينكي بنانك كرو مفهنسين يو مايكلو جرتي
atooraga shalay filan kale may jilay oo soo faqir ay geelkina filan kale may jilay soo taajir ay marka macnashe ma ah ninkan faqir ahay ama macnashe ma ah ninkan taajir ahay marka waxyaabahaas nimay lan baahanyeen isan ugaatan dadkeena dad oo anta badan oo filan silin suubiyo baradeen maaha mayna saasan dhahooya ilanka muuqata waayo habkii filimaanta iyo injilaayan ayaa ka muuqata aragoyna waxyaabahan meel laaya horumarka adduunyada sidii iyoon deeran iyona mar un diiraya isleyaan balse haddana ka berjira eeb ma eeda inaada wada ankasna eeb ma ee laakiin maylan baahinye dadaal badan in la muujiyo oo isbedel badan la kool insha allah run ahaantii filimaan fara badanna suubini anaga war badan mistake ay jiraan kuwana qaar isku roonyan waayo sidii anaga bulshada anaga ka dhigay weyna oo maba feedback anaga ka helayna filimkay ana suubi an le ma dhaha kor filimkay fasa ahaay kasta so ilan filimkan maylki yaabe ina hunyo oo anan faylahan le ban arawoy marka taasay le ka faylayn ana may dhalahay bulshada in ay isbedel suubiya hada sida hada arawoytan hollywood kan nollywood kan waxaan la suubi sharciyeysan haddana mid kale lamaayna meel uu ka samcad dilinna may way ninka la dhaanjiye ama nin hawl iska leeyna la qaadeen ninka iska sharciyeysade waxyaabaha noocaas oo kalena ay idiid in control kore dawladda sharci oo dhanka filimaanta ah in ayadan soo bidaway oo xakameyn leh iyo sida fanaaniinta oo kale iyo Michael O'Keen Ronye in dawladda ba macna sharci goone in ay in soo bido oo walaan ninkan kasa noogay oo waqti ku soo dhumiyay oo qof kalena iskiiga macaashodawna in xakameyn lan weelo marketingna lan soo biyo filimaanta oo ayaga la soo biyo Soomaaliyeed haddii af maymayka bahaan iyo haddii af maxaatiriba ka bahaanba marketing lan soo biyo Bollywood kan lakiin sheego ay saas leeway Bollywood ka qof miskalay Bollywood ku dad isbirsidi sharci suubsadi oo nin walba go'aan deeri in asay filan soo biyo filimaanta meel iska sheenaw kadibna filimaanta may wayna tarshaba tartamaan wadad is ogyo hatana dad isla dhaliyo iska yola iska naxnaqada marka way dadka Soomaaliyeed ayayna aan soo bigu waayeen walaas ilaan horumarka Soomaaliya baba kamid ay bawaas insha Allah taala barnaamijka si yara wayna si la wadaago wana ka daayar way in aadna muhiim ay in sheekno waxyaabaha aniga noo qaldanya iyo waxyaabaha aniga markaas so far aniga fahmi aniga nagada korna Hollywood oo kal Bollywood oo kal nagada korna ma Nollywood ama Tollywood siin la socotaanba dadka Nigerianka ayaa ta deer waysana haddii aniga horumar deerno kabiir korna ilaa qayb ka mid ah Afrika ayaa degan Soomaa wan filana jiloyna kama inin diidi in aniga ka samuuqno atoriyasha ama filmanta jilayan ama dadka waaweyn oo filmanta jilayan sanadlihii kulmaan filimaantii oo tartamayaan maynin diidi marka insha Allah taala barnaamijka siyaasi la wadaagay dhammaan bulshada weyn ee meel walba oo deysaday tan maysiin leh share halka qabado dirsiyo ummada si yoonka faa'iideysadaan clipkan oo xiisaha aad iyo aad u leeyahay dad badan aan faa'iido doonin oo jecel in ayaga horumarka mar un ka talaabsadaan.